xirfadahan la'aantood noloshaada way adkaanaysaa inay sii socoto kaliya muhiim ma aha laakiin waa ugu khasab sanadkan maanta ah casrigan maanta ah inaad baratid dhammaan xirfadahan ama qaar ka mid ah si ay noloshaada heer aad u gaadhid si aad guulahaad u baahantahay aad u gaadhid si aad uga mirdhalisid fikradahan iyo waxyaabahan kaa dhex guuxaya si aad u gaadhid guulaha aad ku fikiraysid maanta way adag tahay la'aantooda xirfadahan inaad sii socotid haddii aad tahay ganacsade waad u baahan tahay haddaad tahay dhakhtar waad u baahan tahay haddaad tahay injineer waad u baahan tahay haddaad tahay arday waa ku muhiim haddaad tahay macallin waa ku muhiim nolosha meel kastood kaga jirtid dhammaan xirfadahani haddaba saaxiibayaal inaan barnaamijkan ugu yeerin waxaad ka codsanaya haddaad ku cusub tahay boggigan fadlan ku soo biro flow day haddii dhanka YouTube aad igala socotid baryahan update fiican ayaan ka hay dhanka YouTube marka waxaan u baahanahay bal inaad niyadda ii dhistaan oo aad subscribe tirhaan sidoo kalena muuqaalkan waxaad la wadaagtaa manaan asxaaba oo runtii muhiim u yahay barnaamijkan saaxiibayaal waxaan ka warhaynaa qof soo naga mid yahay inuu xirfad aad ugu fiican yahay oo sector iyo line bulshada ah haysto balse laakiin waa muhiim xirfadahan inaad dhammaantood ama qayb ka mid ah aad taqaanid waayo waxay suuragal ka dhigi karaan inaad riyadaada gaadhid inaad ka mirnelisid dhinac walba aad nolosha kaga jirtid ama dhakhtar ahow ama injineer ahow ama ganacsado ahow ama yacni dhinac walba nolosha ah waa ku muhiim inaad xirfadan aad baratid xirfadahan haddaba waxaa loo yaqaanaa soft skills waana mid kamid ah xirfadaha ugu muhiimsan noloshaada inaad baratid qof kastoo dhalinyara maanta wallaahi aad bay u anfacaysaa noloshiisa dhinac walba qofka dhalinyarada ahi aad bay u anfacaysaa haddaad arday tahay haddaad nolosha dhinac walba aad kaga jirtid is very important walaal inaad baratid xirfadda koowaad ee run ahaantii noloshaada ugu muhiimsan inaad baratid waa communication skills inaad baratid xirfadda xiriirka run ahaantii maanta nolosheena dhinac walba haddii noqoto waxay ku socotaa oo ay ku salaysan tahay xiriir communication haddaad tahay ganacsade waxaad xiriir la leedahay customerskaaga iyo macmiishaada taasoo ah ishaad dhaqaalaha ka hesho haddaad tahay dhakhtarna waxaad xiriir la leedahay bukaankaaga way tahay si wacan inaad communication ula samaysid haddii aad tahay macallinna ardayda inaad wax baraysid communicationkaad la leedahay waa muhiim dhinac walba noloshaada ah waa u muhiim communicationka ama xiriirka sin ka warhayno waxaan joognaa casrigii xiriirka iyo xogta waynaad awood u leedahay inaad waxaad dareemaysid iyo sidaad wax u og tahay inaad si wanaagsan dad ula wadaagi kartid sidoo kalena adiguna aad ka heli kartid xog fiican dadkaas aad la wadaagso xogtaada communicationku waa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee qof bini'aadana maanta uu barto sidoo kalena qofku communication fiican yahay uu ka horumar badan yahay laga yaabaa mararka qaarkood adoo qof la fadhiya qofkaasi inuu arrimo badan ku kala dhameeyo isagoo kaliya telefoon ku hadlaya adigana laga yaabaa telefoonkaas inuu waqtiga kaaga lumiyo kaliya adagoo TikTok isticmaalaya waxaa laga yaabaa qof inuu xiriirkaas heerku ka gaaray waa arrimo waaweyn ku xalin karo wax ka yar 10 minute adiguna ay u qaadan karto wax ka badan 10 cisho macnaha xiriirka aad la leedahay bulshada inaad meel sare oo xoog leh aad gaarsiisid waa mid muhiim ah sidoo kalena aad hubisid xiriirkaagu inuu yahay mid tayo leh oo caafimaad qaba xirfadda kale iyaduna muhiim ku ah noloshaada waa public speaking inaad tahay qof awood u leh inuu dadka hortiisa ka hadli karo saaxiib way adag tahay maanta inaan kaa yeelo adoo nin raga ah inaad rid waa shoonaya hablaha waan ka yeeli karaa waan xishoonaya inay dhahaan balse adoo nin raga ah inaad rid waa xishoonaya bulsho iyo dad hortoodna kama dhex hadli karo way adag tahay inaad kaa yeelo haddaba waa inaad awood u leedahay inaad dadka hortooda waxa aad dareemayso waxa aad rabto waxa aad xog ay hayso wixii macluumaad aad rabtid waa inaad dadka la wadaagi kartid waa inaad soo bandhigi kartid adigoon ka cabsanayn in la dhaho war ninkan waa jaahil ninkan waxba nooma sheegayo ninkan waxba ma hayo you don't care saaxiib waxa aad taqaanay yar ee kooban haddaad awoodid inaad dadkan la wadaagi kartid oo soo bandhigi kartid waa ku muhiim maanta noloshaada casrigan maanta ah bulshada iyo dadka la nooshahay way adag tahay inaad ka maarantid way adag tahay inaad yacni aad tirhid bini'aadan uma baahna inaad ka hor hadlo maalin waad hor imanaysaa waad ka hor hadlaysaa awooddaada fagaara ka hadalkan inaad dhistid waa mid muhiim ah uma baahnid inaad college u gasho ama maxad u gashid uma baahnid inaad tirhid macallin ayaan u baahanahay bara no saaxiib maanta internet ayaa haysataa maanta ugu yaraan adoo qolkaaga fadhiya ama qolkaaga dhex jooga ayaad ku helaysaa dhammaan macluumaadkaad u baahnayd adoo xafiiskaaga dhex fadhiya ayaad practice ku samayn kartaa adoo ardaydaada jaamacadda kula jooga oo wax la dhiganaya ayaad assignmentada iyo waxyaabaha ladiin diro ku practice garan kartaa adigoo gurigaaga jooga xitaa familkaaga inta kula joogta asxaabtaada aad inta badan kaftantaan ayaad ku practice garan kartaa balse laakiin inaad xirfadaas ka dhisto waa ku muhiim waana mid ka mid ah xirfadaha run ahaantii noloshaada ku anfacaya tusaale yar ayaan ku siinayaa CV ayaad meel shaqaa u xaraysatay dhowr qof ayaad yihiin adigu waxaad tahay qofka ugu aqoonta fiican imtixaankii meel fiican ayaad keentay aqoontii CV-ga lagaaga baahnaana qofkii loo baahnaya balse markii interviewga loo yimi awooddaada xiriirka ah ama fagaara ka hadalka ayaa aad u liita taasi waxay keentay markii aad meesha soo fadhiistay inaad gebigaagaba didid waad awoodi weydidba inaad dadkii aad qancin kari weydidba de waxaad ka hadlaysay aan laba garanayn waxaa kaa hormaraya inankan xiriirkiisu fiican yahay waxaa kaa hormaraya inankan awooday inuu dadkan la wadaago wuxuu yahay xitaa waxaanu ahayn xitaa iska dhigi kara waayo shirkaddan waxay u baahan tahay qof awood u leh inay yacni shirkaddan iibgeeyo inuu qof awood u leh inuu macaamiil cusub u keeno oo uu soo hanto oo soo dhoweeyo laakiinse uma baahno qofta wixii aad haysayba qariya qof aan awood u lahayn oo macaamiilkiiba ka xishoonaya no shirkaddan waxay u baahan tahay in ay helaan qof communicationkiisu fiican yahay laga yaabo maalmaha ka mid ah in shirkadaada ama meeshaad ka shaqayso
laaskugu yeero intaasoo qof balse laakiin aad awoodi weydo inaad ka hor hadasho wixii feelingaad haysay aad soo bandhigi kari weydo wixii aad haysay aad keeni kari weydo run ahaantii waa wax adag waa muhiim saaxiib inaad samaysid oo isku daydid bal inaad soo bandhigtid waxaad haysid inaad bulshada la wadaagtid oo aanad ka cabsan mikrofoonkan yar inaadan ka cabsan inaad iska cabsan oo isku daydid aad bulshada la wadaagtid sida ugu fudud aad practice ku samayn kartidna waxa weeyaan waa marka ugu horeysa marka aad xilliga ardaynimada jirtid bal inaad asxaabtaada iyo galaaskaaga aad practice ku samayso assignmentada ladii diro projectska ladii diro dhammaan adigu aad noqoto qofka ugu horeeya soo bandhiga markaad joogtid goob shaqo ah inaadan ka cabsan shaqaalaha iyo dadka waxa weeyaan aad wada shaqaysaan inaad isku daydid inaad wax u sharaxi kartid qof kastaaba waxaa jira aqoon iyo xirfad uu aad ugu fiican yahay isku day adigu inta yaraad ku fiican tahay bal inaad la wadaagto asxaabta aad goobta ka wada shaqaysaan sida waqtiga loo maamulo aad ayaa lanooga fiican yahay aad ayaynu ugu liidanaa markay noqoto xagga waqtiga macnaha inaan waqtigeena maamulo ay ka warhayno kana dhigno mid aad aynuga faa'iidaysano wallahi aad bay noogu adag tahay inaad bal subaxaaga gelinkaaga dambe iyo sidoo kale habeennimadaada ay kuu noqoto waqti aad si wacan uga waraysid sidoo kale aad si wacan u manage garaysid mid muhiim ku ah time managementka programyo fara badan ayaa loo sameeyey taasoo ka anfici karta timekaaga inaad si wacan u manage garaysid run ahaantiina waa ku muhiim inaad ka faa'iidaysatid dhammaan barnaamijyaadkan casriga ah ee kaa caawinaya time managementka waxaa la yidhi haddaad u baahan tahay si dhaqsa inaad meel fog ku gaadhid keligaa soco balse haddii aad u baahan tahay inaad meel fog gaadhidna waxaad u baahan tahay tiim iyo koox kula shaqeeya way adag tahay inuu qof bini'aadana maanta uu keligii wax badan soo saaro balse waxaa wax badan lagu soo saaraa guulo badan la dhaliyaa meelo badan yacni qofku awood ku yeeshaa markuu leeyahay awoodda teamworka la shaqaynta dad fara badan dad koox ah 3 4 6 noocii doonaa ha noqdaan teamwork waa mid ka mid ah xirfadaha maanta muhiimka ah waxaa jira qof laga yaabo inuu ku fiican yahay xirfad inuu ku fiican yahay inuu keligii wax badan sameeyo wax badan soo bandhigo balse aad ugu liita markay noqoto teamworkinka ama inuu team iyo koox la shaqeeyo ama inuu karaahsanayo fikradaha ka soo horjeeda ama inuu yacni energy u haynin waxaanay ka sheekaynayaan kula wadaago ama ula sheergareeyo ama feelingskiisa iyo waxa qofkaasi rabo uu soo bandhigi karaynin ama marka qaarkood ay iskaga jirto waxyaabo kale oo qofka u diidaya inuu teamwork sameeyo run ahaantii saaxiib maanta meel kastoo aad joogtid ama ganacsi samaysid ama aad noqotid ama noqo qof ganacsi leh ama noqo dhakhtaar ama noqo qof injineer ama noqo arday ama noqo macalin markasta waxaad u baahan tahay teamworka inaad aad ugu dadaashid inaad awoodhistid bal awooda aad leedahay inaad dad kale la shaqayn kartid inaad koox la shaqayn kartid inaad koox ka dhaadhicin kartid fikradaada in fikradda lagula wadaago ay kaa dhaadhici karto teamworkaas aad ku dadaashid run ahaantiina qof kastoo maanta teamwork la shaqeeya runtii guul weyn ayaa la gaaraa bal waxaad eegtaa kooxaha ciyaaroo dhan dhammaantood waa tiim goolhayo keligii waxba ma samayn karo daafac keligii waxba ma samayn karo weerar keligii waxba ma samayn karo laakiinse dhammaan teamworkaas la isku geeyey ayaa waxay dhaliyaan guulo waaweyn oo runtii kooxahaada aragteen inay malaayiinka dollar sameeyaan shirkaduna waa sidaas la mid ah hal qof ama ganacsadaha ninka iskale waxba ma samayn karo ee karasabtka fadhiya keligii waxba ma samayn karo balse dhammaan shirkadaas marka la isku wada geeyo qof kastaaba sektorku haysto dhammaantood marka la isku wada geeyo ayaa waxaa la sameeyaa wax aad u weyn oo aad u wanaagsan runtii xirfadda ugu dambaysa muhiimka ahi aad u baahan tahay inaad baratid waxa weeyaan waa problem solving dadka qaar ayaa waxay ka cararaan dhibaatada dadka qaarna waxay ku soo cararaan dhibaatada si ay u xaliyaan ma ogtahay haddii aad ka carartid inaad dhibaatada aad xalisid iyada lafteeda ayaa dhibaato kale kugu sii noqonaysa waxaa laga yaabaa problemka maanta taagan ama aad ka cararisid inuu yahay mid yar balse laakiin marka ka dambaysa xaaladuhu waxay keenayaan inuu sii weynaado waxay la mid tahay iyadoo dhaawac kaa gaadhay gacantaada kadibna aad dhihi weydid nabarkaasi uu sii weynaanaya marka ka dambaysa awoodna waxaad u yeelan weynaysaa marka dambe in nabarkaas la joojiyo balse bal ka war marka ugu horeysa nabarkaas kugu dhaca haddii la dhayo oo caafimaadka laga warhayo meeshaas yacni nabarku kaa gaadhay run ahaantii nabarkaas waxay u dhowdahay in recovery fiican aad samaysid oo aad waxa weeyaan aad ka soo noqotid gacantaas dhaawaca kaa gaadhay sidaas la mida nolosheennana problemska kala duwan ee taagan haddii aan mid walbaaba meeshiisa aan lagu xalin way adkaanaysaa in aad marka dambe la xaliyo waxaa muhiima inaad baratid xirfadda problem solvingka ama sida loo xaliyo problemska ama ha noqdaan problems adiga naftaada gudaheeda ah ama ha noqdaan problems kaloo xagga dibadda kaaga timiba inaad awood u yeelatid problem solvingku waa mid muhiima sidoo kale waxaa jira courses badan iyo macluumaad badan oo youtube-ka yaala kuwaasoo kaa caawinaya inaad baratid xirfaddaas problem solvingka